xaaladda magaalada Gaalkacyo waxaan la arag oo la maqal ayaa maanta ka dhacay. Haddaba dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay dhimashadu waa ay korortay sidii la moodayeyna ma noqon. Maxaabiista la qabtay laba meelood ama saddex meelood markii loo qaybsho hal meeloo ka mid ah ayaa dhaawac noqotay. ciidamada saraakiisha ee Puntland ee gacanta ku dhigay saldhiggii BS ayaa goordhow hadlay waxayna sheegeen inay u yimaadeen ehelada maxaabiistii la qabtay kuwa dhaawaca. dhinaca kale madaxweynaha Puntland ayaa qodbad aan caadi ahayn jeedshay oo hadlay. dhanka Jubbaland iyaguna waa cambaareeyeen xasan sheekh colaadaha uu ka wado gobolka Mudug. dhimashadu aad bay u korortay. dadka ku dhintay tiradu intay dhan tahay dhimashada biliiliqadii iyo wixii meesha ka dhacay iyo ciidanka Puntland oo sameeyay dhaqan aan horay loo arag ayadaasna waa isla eegaynaa. jaalayaal soo dhawaada. sidoo kale dagaalka sidii la moodayay qasaaruhu inuu yar yahay baa la moodayay, laakiin qasaaruhu waxaad moodaa marba marka ka dambaysa inuu ka soo badanayo. meydad baa la helay, dhaawacyo horlaa la helay, xaalku sidii hore waa ka adag yahay. digniino ayay Puntland dhigay goordhow. jaalayaal soo dhawaada. waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan inaad gacanta saadhaan ood leegaraysaan. waxba ha sheer garaynina leegta waa fududaha leegta moogta leegareeye YouTube-kana ku soo biira. intaana faahfaahinta barnaamijkayga aana guda gelin hal midana waa idinka codsanayaa. intaan dagaalkan dhammaan saaka qodbad baan jeediye waa hadlo. waxaan idhi qaabka iyo shaxda ay ciidanka Puntland ku socdaan markaan eegay saacad kadib nimankan waa la soo afjarayaa. weliba macnaha qaabka ay sida ay wax u dhici doonaan ayaan saadaaliyey. tabtii aan u saadaaliyey ayay u dhaceen. waxaan kaa codsanayaa marka linkiga hoose oo aan soo dhigay muuqaalka ka soo daawo waa YouTube gaara oo aan leeyahay oo xogaha degdega aan kusoo gudbiyo. subscribe saaro soona daawo muuqaalka dibna igu soo noqo. soo dhawaada jaalayaal. maantay Gaalkacyo waxaa ka dhacay saaka 6dii subaxnimo dagaal ka bilowday 9kii subaxnimona soo gabagaboobay. dagaalkaas Puntland waxay ugu magac darnay howlgal lagu sifaynayo oo lagu xaqiijinayo amniga Puntland. weerarkaas xeradii BSF ayaa lagu qaaday oo duleedka magaalada ku taalay. waxaan soo ururiyey qasaaraha ka dhashay dagaalka. qasaaraha dhimashadu wuxuu gaaray 20 qof ayaa ku dhintay oo dhinacyadii dirirayay u badan. ma jiro qasaare weyn oo gudaha magaalada dadkii ku noolaa soo gaaray. qasaarahana waxaa yareeyay ciidamada Puntland oo drones isticmaalay oo goobihii kooxda halkaa ku jidhay ay dadka ka duqayn lahaayeen oo dhan gubay. sida ilaa dhowr meelood oo madaafiicdu u taalay ayay markii hore gubeen ciidamada Puntland si ay u yareeyaan qasaaraha iyaga gaarayo iyo kuwa shacabka ay u geysan karaan maadaama hoobiyeyaal ay saarteen. taasu qasaaraha yaraysa. dhimashada marka dhimashadu adigu waa 20 iyo dhowr. dhaawacii baa wuxuu noqday tirabeel. isbitaalada magaalada Gaalkacyo dhaawacyo hor leh ayaa hadba la geynayaa. maxaa loogu tagay ciidanka Puntland markii ay xarunta ay qabsadeen? maxaa dhacay wixii ka dambeeyay? ciidamada Puntland dardaaran weyn bay qabeen markii ay xarunta gudaheeda galeen. rasaas fara badan baa taalay, hub fara badan baa yaalay, kuma saqajaamin. xerada waxaa loogu tagay ciidamo fara badan oo dhaawac. ciidanka xerada loogu tagay boqolkiiba 40 ka mid ah waa dhaawac. waxaa dilay wixii lagu garaacayay madaafiic. kulli firir baa ku yaal. ciidamada hadda maxaabiista oo Puntland ay soo bandhigtay waxay dhammaayeen 150. 80 ka mid ah waa dhaawac. 80 askari oo ka mid ah ciidanka la qabtay waa dhaawac. waxaa dilay barigan la yiraahdo oo lagu garaacay hoobiye lagu garaacay ilaahay hadduu kuu soo ogol yahay iyo taangiyada iyo waxaan lagu garaacay baa fir baa wada galay askartii. meelay ka baxaan waa waayeen. dharkii baa ku gubtay.
meel walba waa qiiqaysaa qaar ka mid a askartoo la waraystay waxay dhaheen dagaal caynkan oo kale ah kumaanaan fikirin xataa inaan gelayno xaalku sidan haddaan ogaan lahayn inuu noqonayo mar hore aan yaan isdhiibi lahayn bay dhaheen dharkii baa nagu ololay meel walba oo aanu istaagno waa nala go'daa waxaan caadi ahayn oo sidii roobkii madaafiica yaa daad nagu noqday meel aan ku gabannaan weynay midkii xabad ka badbaadana firir baa haleelayay midkii madfaca ka badbaada firir baa haleelayay marka waxay dhaheen meel aan u cararnana waa garan weyno afarta koonaa nagala jiray xaalad adag baan soo marnay qoladii dowladdana waa wacnay war gurmad ma noo haysaan awal gurmad inay dalbadeen baa u qabnayo ambalaas baan dalbanay iyo wax meesha naga saara maxaad gurmad u dalban weydeen gurmad iyo meel laga sii dagaalama maanan joogin bay annagii baa is arki weynay qiiq uuro iyo holac iyo madfac dhacay iyo midka aacda ku haya iyo midka naftu ka sii baxayso xaaladdu waa adkaata ciidamada Puntland markii ay gudaha u galeen dhaqan lagu yaqaanay ciidamadu marka ay meelaha qabsadaan maysa samayn oo ahaa in ciidanku ku yaacaan waxa meesha yaal oo ay biliqaystaan oo mataqaanaa haddii wax allaale waxa yaal hadday rasaas ahaan lahayd qoryo ay ahaan lahayd waxay sameeyeen markii ay gudaha ciidanka Puntland galeen ciidamadii maxaabiista oo la qabsaday ayaa la fayliyey baabuur candamaylaa baa lagu gura wixii dhaawac ahaana baabuur kale oo baabuuro ambalaasa lagu guro qaybna isbitaalka la geeyey qaybtii fududaydna ciidanka laga daba geeyey oo isbitaal ciidanku leeyahay baa la geeyey maxaa dhacay marka meesha waxaa la islahaa ciidamada Puntland way biliqaysan doonaan taliyayaashooda ayaa amar ku siiyey in aysan wax dhulka yaalla aysan ka qaadi karin askarta Puntland wax dhulka yaalla inaysan ka qaadi karin waxaa la sameeyey Puntland samaysay baabuurtii waaweyneed oo tiknikada ahayd iyo wixii waaweynaa oo yaallay oo dhan ayaa dabada la isugu xiray oo ay ka haysteen xiradii oo tabteeda u camiran oo tabteedii ah oo xataa qoryihii yaryarkaa aakayaasha ahaa iyo rasaastii iyo wuxuu dhan ay ku jiraan yaa ciidankii Puntland shacabkoo ku soo yaacay bay u fasaxeen waxa wax biliqaysanaya marka oo alaabta qaadanaya oo arkaysaan waa shacabkii magaalada hadday jooday wax allaale wix meesha yaallay shacabkii baa qanimaysto qaatay ciidamadu waxayba dhaheen war annagu wax iskuma jiro waxaan u malaynayaa dardaaran bay qabeen oo ah haddii ay meel qabtaan inaysan ku habsaamin oo biliqa iyo wax qaadasho iyo waxyaabaha ciidamo dheregsan oo waxooda ku filan yihiin oo rasaastooda ku filan tahay oo diyaarsan bay ahayd isla markiiba meeshii bay ka soo tageen shacabkii baa marka ku yaacay dhimashada marka waxaa la leeyahay hadda waa sii siyaada dhaawacuna waa sii siyaada xataa waxaa la ii sheegay shacabkii meesha gudaha u galay rag godod galay oo dhaawaca inay dib u heleen kuwo meelo laab ah ku jiro oo cararay oo derbiye iska tuuray oo dhintayna inay soo qabteen macnaha waxay meydad iyo dhaawacyo hor leh ayaa shacabkii ku qamaamay xarunta ay dib u heleen waana tan siyaadinaysa dhimashada iyo dhaawacaba siyaadisay marka awal waxaa la islahaa oo hadda la lahaa dagaalka cidna kuma dhiman afar ninba u macquul dagaalka dhimashadiisu dhowr iyo 20 qof ayay gaadhay dhaawiciisuna 80 kor waa u dhaafaya dhaawacyadu waa daad isbitaalada gaalkacyo meel walba dhaawac baa daadsan sababtoo ah ciidanka firir baa dilay nag ka dhigay inta aan firirku haleelin ee meesha loogu tagay konton askari ma gaadho waxa aan dhaawac ahayn konton ma dham marka ciidamada xataa waxaa ku jira allah u naxariistee nin dhalinyaro ah oo aan isku meel ku kornay oo boosaaso aan isla ahay taliyihii ciidanka hogaaminayay waxaa la yidhaahdaa cabdulqaadir cismaan shiinaa la yidhaahdaa magaalada muqdisho ayuu ciidan haystay inta la soo kaxeeyey midda casankuna inta badan wuxuu jecel yahay meelaha kulkulul oo cadcadaabta ah inuu mareexaanka isaga hormariyo geeyo ciidanka marka meesha loogu tagay waxaa haystay oo hogaaminayay nin la yiraahdo cabdulqaadir cismaan shiine oo mareexaan oo reer diini oo reesiyaada ayaa haystay ninkaas waa la qabta
ونن عانا وريب بوتلانا وريب بوصاصة هانتري وسرقالة وأيضا الشيء الديانة أي الشيء بل يقول إن عثمان ديانة نن بوصاصة اللي يقانو عثمان شين اللي يرادا قلي ننكاس دقال كالو قبته ولالكيس أساق اللطة الشيء وعبد الرحمن عثمان شين اللي يرادنا ومرعانو رير سيادة أصلا ميشو كدنت وولالكيس أساق اللطة الشيء ميشو كدنتي أصلا والله قبته قعنت بتلان بكوشي marka waxyaabaha laga dhaxlayay kamid dadka hadda maanta ku dhintay dad fara badan bay isugu jiraan hatta mid wagardhac oo reef weena waa la yeeshay oo meesha ku dhintay waxa dareemaysaa nimanka meesha lagu xareynayay cid walba isugu jireen Soomaali bay ka koobnaayeen haddii ay meesha ku sii jiraan inta malaayiin baa loo keeni lahaa dad badan baa la keeni lahaa marka anigu waxaan ku masleeyay xaruntaas Puntland gaalkacyo waa albaabkii laga geliyay weey waa meesha ugu baahan in amnigeeda si weyn loo adkeeyo haddaysan meesha Puntland xaniyaheeda aysan dhigin inay Puntland burburaysan qiyaasay sababtoo ah waa meeshii laga soo geliyay iridka la iska adkeeyaa adduun waa albaabka la iska adkeeyo mugd marka meesha ay nimankaas deganaayeen goob istiraatiiji ah ay ahayd goob ay ku sii jiri karaan ma ahayn loona sii dulqaadan karin garoonkii bay ag deganaayeen diyaaradaha ay joojin kareen wax kastay samayn kareen marka nimanka dhalinyarada oo la soo qalday waa niman deegaanka ah intii dhimatayna de waa naga dhimato aqal xumay nooga dhimato inta dhaawacana Allah u boogadhayo inta nool oo bad qabtana waxaan leenahay war dadka ka wacyi geliye war dadka u sheegay ciidamada Puntland kuwa lagu degdegay inaysan ahayn inay yihiin niman dhabac kulul oo xabadaha ka dhacayo aysan caadi ahayn oo diirata ah inay yihiin ummadda u sheega oo meelaha boosaaso iyo kuwan raba inay dawladda ka noolaadaan oo xasan nacf ka raadinayo waqtigiisii dhamaaday idinku wacyi geliyaal noqdo intaasaan leeyahay madaxweynaha Puntland ayaa hadlay siciidani fariintiisii hore ka dhaweeyay oo waagi uu Puntland imaanayay maruu hadlay wuxuu yiri Puntland laba ciidan yeelan mayso laba calanna yeelan mayso laba ciidan nama wada joogaya sidoo kale ciidan nin leeyahayna Puntland kuma sugnaanaya intii buu ka dhaweeyay maanta Puntland waa hal ciidankeedu waa hal dawladeedu waa hal maanta waa hadlay ciidamada guulaha ay keeneen ayuu bogaadiyay sidoo kale wuxuu yiri dhaawacyada iyo laga warqabo hala daryeelo sidoo kale ciidamada kale ee meelaha kala joogana Puntland saacado yar bay u qabatay inay isdhiibaan oo isku dhiibaan ciidamada inta aan la weerarin inay hadda isdhiibaan oo ciidanka Puntland dib ugu soo laabtaan baa loo sheegay fariintaas la diray dhinaca kale Jubaland si weyn ayay u soo dhaweysay howlgalka guuleystay oo Puntland qaaday waxay sheegeen howlgal ay filayeen guushiisa inay Puntland ay lahaan doonto inuu ahaa dawladda Soomaaliya ayay ku eedeeyeen dawladda waqtigeedii dhamaaday andhahe colaadda ay gobolka Mudug ka horinayso hambaliyayna u direen ciidamada Puntland